kulan wanaagsan daawo deer halkani waa channelka xulashada wararka oo idin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka waa sabti taariikhdu waxay ku beegantahay 30ka bisha koobaad ee Janaayo sanadka cusub ee 2022 qodobada wararka saakan idin hayna kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka oo taageero aan hore loo arag u muujiyay madaxweyne Farmaajo iyo sirta arintaasi ka dambeysay oo la ogaaday Mareykanka oo digniin adag u diray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxweyne Farmaajo oo iska diiday dalabka Mareykanka qodobada kale ee saaka aan idin soo gudbin doono waxaa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo ku gacan seeray shirkii ay ku baaqeen Saciidan iyo Axmed Madobe iyo go'aan cusub oo ay doorashada ka qaateen madaxda Jubbaland iyo Puntland gudoomiyaha gobolka Gedo oo weerar ku qaaday wasiirka amniga Jubbaland oo isaguna ku hanjabay inuu mar kale weerari doono magaalada Baladxaawo wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaas oo ay cabsi ka jirto ayaan idin soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka oo qorsheynaysa inay dalka ka saarto ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan saakay fadlan haddii aad inagu cusub tahay inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaba halkan aynu soo gelino waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero weyn markaan ka helayaa maamulada isaga markaasi ku xiran Hirshabeelle Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug iyadoo la og yahay halka ay kala joogaan Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca iyo Finla Soomaaliya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaw Xuseen oo isaguna qoraal soo saaray ayaa waxa uu soo dhaweeyay saxiixa madaxweyne Farmaajo ee qaraarka matalada gobolka Banaadir oral ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu tilmaamay talaabo muhiim ah saxiixi uu sameeyay madaxweyne Farmaajo ee ah in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho 13 xubnood maadaama uu helay gobolka Banaadir xaq dastuuri ah oo la mid ah gobollada kale ee dalka ka jira dhinaca kale waxaa lagu wadaa inay markaasi iyaguna ay qoraallo soo saaraan maamul goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu si weyn uga soo horjeeday arrinta xubnaha la qoondeeyay ama loo qoondeeyay gobolka Banaadir aqalka sare shalayto waxa magaalada caasimada ee Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageeray madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla wararka madaxweynaha ayaynu ku guda jirnaaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku gacan seeray baaqi ay ku baaqeen madaxda Puntland iyo Jubbaland in la qabto shir degdeg ah iyagoo ku baaqay in shirkaasi la qabto 30ka bisha January oo maanta ku beegan balse warar hoosan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gabi ahaanba iska diiday in shirkaasi la qabto isla markaantaan ay mar kale soo fariistaan maamulada dalka ka jira iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku adkeysanaya go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee ka dhacay sanadkii hore bishii markaasi September 17-deedina go'aan lagu soo saaray doorashada dalka waxana madaxweyne Farmaajo ku go'aan in lagu dhaqmo heshiiskaasi iyadoo beesha caalamka ay taageersan tahay go'aanka madaxweyne Farmaajo ee ah in doorashada lagu dabaqo heshiiskii 17-deedii September 2020 ka dhacay magaalada Muqdisho balse madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay doonayaan in heshiis kale la galo taasi oo markaasi dhabarjab ku noqonaysa qorshaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Finland Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa ama ay qudareynaysaa in dalka ay ka dhacdo doorasho isla markaantaana mar kale uu dalka hoggaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu soo magacaabay gudiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa waxay ku baaqeen in 30ka bishan oo maanta ku beegan la isugu yimaado shir looga tashanayo aayaha doorashada dalka iyo tabashooyinka jira si markaasi xal waaro looga gaaro shirkaasi oo macquul ay noqon lahayd inay xitaa ka soo qayb galaan mucaaradka dalka ka jira balse madaxweyne Farmaajo ayaa arintaas iska diiday isaga oona u sheegay Puntland iyo Jubbaland inay la mid noqdaan maamulada kale ee dalka ka jira isla markaantaana ay u diyaar garoobaan sidii deegaanadooda ay doorasho uga dhici lahayd maadaama gudiyadii arintaasi kala shaqeyn lahaa iyagu soo magacaabeen wararkeena subax ayaad wali la socotaane safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay fariin culus oo la xiriirta doorashada dalka u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka ka jira qoraal kooban oo ay safaaradda Mareykanka soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ugu baaqday madaxda Soomaalida inay xaliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtageliso in dalka doorasho ay ka dhacdo
وحينا مركاسي ديدي سفاردو دورشة هال لناع يو دورشو ين إسبربر سعودا وحنوغو باقينا فرماجو سعيداني أحمد مدوبي قور قور علي قودلاوي iyey lafta gareen inay xalliyaan arrimaha taagan si ay taasi u suurtageliso inay dalka ka dhacdo doorasho nabdoon oo shacabka Soomaaliyeed ay u qalmaan maya doorasho hal dhinac ah ama doorashooyin isbarbar socda ayaa lagu yiri qoraalka qoraalka Mareykanka ayaa yimid iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay soo saartay qoraal ay ku diidan tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho hal dhinac ah iyo kuwo isbarbar socda saaxiibadu waxay ku baaqayaan hanaan doorasho oo mid ah oo lagu heshiiyay iyadoo aanay jirin doorashooyin kale oo isbarbar socda ama aan loo dhameyn oo loo qabto si nabad ah iyadoo la ilaalinayo saaxada siyaasadda iyo xurriyadda warbaahinta lana damaanad qaadayo qoondada haweenka ee 130 ayna ka soo baxayso natiijo lagu kalsoonaan karo loona wada dhan yahay oo u adeegaysa danta qaran ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay inay taageerayso marka amaba ay taageerayso inay shir isugu yimaadaan dhinacyada markaas isku haya siyaasada Soomaaliya isla marhaantaana wixii tabashaa iyo khilaafaad markaas si wada jira loo xaliyo markaan waxaanu eegayna magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa markaas ka taagan xiisad iyadoo shalayto aad la socoteen in wasiirka amniga Jubaland uu ku baaqay inay soo weerari doonaan magaaladaasi isla maraantana shacabka ay ugu baaqeen inay isaga barakacaan halkaas isla maraantana naftooda ay halkaas kala cararaan xiisad ayaa ka taagan dadka cabsii weyn ayay muujinayaan waxa hadalkii shalayto ka soo yeeray wasiir janan u jawaabay gudoomiyaha Gedo oo isagu markaasi ku tilmaamay Cabdirashiid Janan inuu yahay daba dhilif ka amar qaata Kenya gudoomiyaha gobolka Gedo ee hoostaga dawladda Soomaaliya Ahmed Buula Gareed ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo sheegay in ay weerar ku yihiin degmada Balad Xaawo dadkan ugu baaqay inay isaga baxaan gudoomiyaha Gedo ayaa u xaqiijiyay shacabka degmada Balad Xaawo in amniga iyo nabadda ay tahay mid ay xaq u leeyihiin isla markaana aysan daba dhilif ka amar qaata dawladda Kenya waxaa u dhimi karin shacabka Balad Xaawo iyo gobolka Gedo sida uu hadalka u dhigay wuxuu intaas ku daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maalin iyo habeen u taagan yihiin difaaca dalka naftana ay u huri karaan shacabkooda isagoo sheegay in kuwa markaas gudaha Kenya fadhiya aysan waxba gacanta ugu jirin oo ay fashilmeen gudoomiyaha gobolka Gedo oo dhawaan loo magacaabay xilka ayaa sheegay in ciidamada la jooga Cabdirashiid Janan ay maalin kasta ka soo tagayaan isuna soo dhiibayaan ciidamada dawladda iyadoo ah gudaha Kenya iyagu oo gudaha Kenya ku hari doonaan madaxda kooxda fallaagada ah oo uu ku tilmaamay daba dhilifka Kenya wararkii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan in dadka ku sugan magaalada Balad Xaawo ay iyagu markaasii muujinayaan cabsi xoogan oo markaasii ku aadan in mar kale dushooda lagu kor dagaalamo ugu dambeyntiina dawladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay ciidamada Kenya markaasii iyagu ku sugan Soomaaliya isla marhaantaana qaybta ka ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta arintan ayay Soomaaliya ku shaacisay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ku diiday warbixinta gudiga xaqiiq raadinta ee IGAD ay u soo direen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya Soomaaliya ayaa ku eedeysay in dawladda Kenya ay joogitaanka markaasii Soomaaliya uga faa'iideysanayso inay sare ugu sii qaado danaheeda qaran ee gaarka ah ee ay ka leedahay Soomaaliya. Hadii aan si fudud u dhigno ciidamada Kenya ma taageeri karaan xasiloonida Soomaaliya ayaga oo dhanka kalena hurinaya xasilooni darada Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. waxaana dawladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa sidii ciidamada Kenya looga saari lahaa dalka. dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale si xoogan u cambaareysay faragelinta tooska ah ee Kenya ku hayso Soomaaliya iyadoo taageeraysa maleeshi iyo sharci darra oo argagax gelinaya shacabka Soomaaliyeed inkasta oo Soomaaliya aysan si toos ah u dalban in ciidamada Kenya ay ka baxaan dalka haddana waa ay qorsheynaysaa qoraalkeedana waxa uu noqonayaa mid markaasi ka dhana joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay u shaacisay inuu fashilmay qorshe iyo iskuday ay dawladda Kenya ku doonaysay inay ku maamusho qaybo ka mid ah Soomaaliya markii ay ciidanka ay taageerto Cabdirashiid Janan ay markaasi soo weerareen magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo halkaasi oo ciidamadii soo weeraray ay jab kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed
ee halkaasi jooga waxaana u suurtagal weeysay sida markaasi la sheegay dawladda Kenya inay ku guuleysato in ay markaasi Cabdirashiid Janan iyo Maleeshiyadiisa ay ku wareejiso gacan ku haynta magaalada Baledhaawo oo markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolka Gedo ay arintaasi si weyn uga dhidhiyeen gudaan wararkii subaxood kala socoteen xulashada wararka saaka waa inaga intaan markala kulmi doono waxaan idinkaga tagayna sidaas iyo nabadgelyo.